wanaagsan taa wadiya meeqsoo daga daawanaysan kusoo dhawaada wareysiga gaara aan la yeelanay xamse warfa oo madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Joe Biden iyo madaxweyne ku-xigeenka Kamala Harris ay maanta ku magacaabeen la taliyaha sare ee wasaaradda arrimaha dibadda dalka Mareykanka. Mudane xamse warfa waxa uu horey u ahaa wasiir ku-xigeenka shaqada iyo horumarinta dhaqaalaha ee gobolka Minnesota, waana aqoonyahan Soomaaliyeedu in muddo ah ku noolaa gobolka Minnesota. waxaana magacaabidiisa maanta uu madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden iyo ku-xigeenkiisuba soo dhaweeyey dad badan oo Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin madaxda Soomaaliya. Wasiir Xamse Warfa ayaa waxaanu kula kulannay hoyga uu ka degan yahay ee gobolka Minnesota, waxaanu weydiinaynaa dareenkiisa iyo bal sida ay tahay. Wasiir soo dhawow, waan dhawahay hooyo walaalaha cabdi xakiin, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan marka hore ku weydiiyo bal maanta waa lagu magacaabay, waxaa ku magacaabay madaxweynaha dalka Mareykanka iyo madaxweynaha ku-xigeenka. waa runtii farxad, farxad shakhsiyeed iyo farxad guud oo madayad. Sharaf bay ii tahay, sharaf bay u tahay dadka maaragtay Mareykanka, gaar ahaan dadka inta badan miiska talada lagu gooyo aan maaragtay aan fariisan jirin ama ku tira yaraa. Waxaan rajaynayaa inay noqoto mid waxtar u leh ummadda. insha allah aanaan rajaynaya inuu ilaahay igu gureeyo aniga iyo maaragtay xukuumaddoon rajaynaya inay mabda'a iyo fikradahay soo bandhigiso ee ku saabsan gaar ahaan xuquuqulinsaanka dimuqraadiyeenta oo ah arrimo runtii aanu halkan ku nacfinay dadkanaga soomaaliyeed ee gobolkan degan ee waddankan degan inay noqoto haddii ilaahay yiraahdo. Wasiir, maxaa tahay aqoonyahan soomaaliyeed oo ku nool gobolka Minnesota, madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisu waxay kugu doorteen waaxda arrimaha dibadda, arrintaasu bulshada soomaaliyeed walaal waxay usoo kordhinaysaa runtii. Waddanka Mareykanku isbeddel xawli ku socda ayaa socda, kaasoo runtii ku salaysan su-aalo mabaadii waddan noocee ah ayaynu nahay, waddan noocee ah, jiha noocee ah ayaynu ku soconnaa. waxaynu ognahay in sanadkii doorashadii ugu dambeysay ee Mareykanka ka dhacda uu noqday markii koowaad ee madaxweyne waddankii laga guuleystay uu su-aal ka keeno guushii laga guuleystay. waxay abuurtay jawi iyo cabsi badan in waxyaabaha xasiloonida u ahaa waddankan ay kuwa ka tahay in qofkii doorashada ku soo baxaa maaragtay waddanka nidaam iyo sistemyo boqolaal sano soo jiray mar walba madaxweynaha laga guuleysto midka cusub ee la doorto uu ku wareejin jiray. taasi waxay keentay in ay wiiqanto dimuqraadinimadu, cabsi badan ay abuurto. marka waxay runtii ka dhigan tahay in karaamada qofka shaqsigu waa inuu yahay qof xor ah. qof xor u ah qofka uu dooranayo rabo inuu dowlad ahaan ku matalo, qof fikirkiisa xor u ah oo laabtiisa isagoo heshiis la ah, qofka uu aaminsan yahay siyaasiyan inuu taageero, inuu maaragtay taageeri karo. arrimahaas oo dhan guud ahaan adduunka, gaar ahaan Mareykanka, caqabado badan baa kasoo kordhay. marka bishii lasoo dhaafay December sanadkii 2021-kii, madaxweyne Biden iyo xukuumaddiisu waxay qabteen shir caalami ah oo 100 waddan ay kasoo qayb galeen. aaladda shaashadda internetka lagu maaragtay shirkaas uu ka dhacay. hadafkuna ahaa sidee loo abuuraa jawi dadku ee dimuqraadinimada iyo ilaalinta xuquuqul insaanka lagu xoojinayo. madaxweynuhu wuxuu shirkaa kaga dhawaaqay in sanadkan 2022-ka uu noqon doono sanadka ficil dhab ah la qaadi doono. marka xilkan ayay magacaabay wuxuu qayb ka yahay ku dhawaaqidda uu madaxweynuhu ku dhawaaqay in la xoojiyo dimuqraadinimada iyo xuquuqul insaanka, tallaabooyin muuqdana in laga qaado sanadkan iyo sanadaha soo socda Mareykanka gudihiisa iyo adduunkaba. markii lagu magacaabay oo aad maqashay in shaashadaha aad ku aragtay magacaaga ordayay sawirkaaga, maxaa dareen? runtii maaha markii koowaad oon xukuumadda aan wada shaqeyno, waxaan ahaa la taliyaha dhaqaalaha ee madaxweyne Biden xilligii kambeynku socday sanadkii 2020-kii. qayb baan kasoo ahaa, waxaan la soo shaqeeyey wasiirka arrimaha dibadda hadda jooga Tony Blinken, oo runtii aan wada shaqeyn igu soo diray guddiga dhaqaalaha xukuumadda ma ahane marka kambeynku socday ololihii doorashada maaragtay igu soo daray. marka waxay ahayd mabda' iyo dareen aan dareemayay fikradihii aanu soo gudbinay
in la qayb kamid la hirgeliyay qayb kamidana waxa la igu yeeray ba oo xukuumadii uu maaragtay ugu soo bandhigtay inaan ku soo biiro qayb ka noqdo in fikradahan aan ku keenay hirgelinteedii iyo dhaqaajinteedii inaan qayb ka noqdo marka farxad bay tahay in fikradahan qayb ka soo bisleeyay inaan maaragtay fulinteedana hadda aan qayb ka qaadanayo runtii dadka Soomaaliyeed waxa dareemaysaa meel kasta ay joogaan meel kasta inuu adduunka ka joogno in dadku ay ku yeeshaan miiska talada lagu goynayo wax ma qayb ka ahadaan dib iyo deef meel kasta ay joogaanba inay dadka ay la dhex nool yihiin ka qayb ka noqdaan gaar ahaan saynu ognahay waddankan aynu soo dhoweeyey runtii maaragtay inuu qayb ka noqonay waxaynu lafdhabar u nahay bulshada isbedelada Mareykanka dhacaya dadka lagu xisaabtamaya inuu ka mid nahay xagga horumarka dhaqaalaha haddaan tusaale kugu siiyo gobolka Minnesota warshadaha soo saara hilibka 40% dadka ka shaqeeya waa dad immigrants ah haddii go'aansadaan isbuucan inayna shaqo tegin dhaqaalaha gobolka Minnesota iyo dhaqaalaha Mareykanku hoos buu gelayaa waxaad halkaa ka dareemaysaa marka in isbedelada soo socda ee dhaqaale ee horumar inay lafdhabar u yihiin dadka soo galootiga ah haddaba taasi loo gaaro inaanu talada meesha in la iskula daarto khasab bay noqonaysaa oo gaar ahaan weliba go'aamo soo baxaya oo saameyn ku leh adduunka oo dhan gaar ahaan dadka soomaalidu meesha ka yimaadeen dadka xilkan ay magacaabay runtii ma aha xil soomaaliyeed xil waddan ama gobol gooniye ku magacaabana ma aha waa xil guud oo dowladda waddanka Mareykanka iyo dibadda oo dhanba ah laakiin madama oo iga wareysanayso si gaar ah maaragtay shakhsi Soomaali iyo media Soomaali ah ayuu maanta tusaale u soo qaadanayaa arrinta Soomaalida laakiin dadka Soomaalidu waxay mar walba u dheehan yihiin diyaarna u yihiin runtii inay horumar iyo xasilooni iyo nabadgelyo sidii loogu soo gudbin lahaa loogu soo maaragtay janqaadi lahaa geeska Afrika dadka Soomaalida ee Mareykanku qayb weyn bay ka qaadan karaan arrinta iyada waxaynu ognahay xildhibaan Soomaaliyeeda walaasheena baarlamaanka ku jirta farxad bay tahay inaan aniguna hadda xagga xukuumadda oo fulinta sharciyada maaragtay iyo boolisiyada Mareykanka qaabilsan inaan ku soo biiro gobolka Minnesotana ma aragtay inuu ku leenahay dad kala duwan oo meelo muhiim ah oo keliya xagga siyaasadda ahayn xagga dhaqaalaha ganacsiga dhakhaatiirta caafimaadka dad Soomaaliyeed runtii aad u wanaagsan inay qayb ka yihiin marka waan ku faraxsanahay runtii sida guud ee dadka Soomaaliyeed ay progress-ka ama horumarka ay maaragtay meelo badan ka sameynayaan. Waagartay. Su'aasha rabaa aan kuna weydiiyo waxay tahay xilka lagu magacaabay sida la socday dalkeena doorashada ka dhacday ka dhawaan maxaa isleedahay talada wasiin kartaa? Runtii taladan seen lahaa waa talada ay ku haminayaan dadka Soomaaliyeed boqolkiiba boqol seen aaminsanahay taasoo ah waxaynu doonaynaa dal xasilooni oo degan madax banaani dhab ah leh dadku ay go'aankooda iyagu ka gaarayaan waddankooda deegaankooda hadafka runtii xukuumadda madaxweynaha muhiimad gaar ay u leedahay in la helo geeska Afrika oo degan sababtoo ah geeska Afrika dhaqaalaha adduunka kanaalada ay soo maraan geeska Afrika ku yaalaa marka geeska Afrika oo degan waxay ka dhigan tahay xasilooni adduunka oo dhan soo gaarisa waxay ka dhigan tahay dowladda Mareykanka oo runtii iyo dadka shacabka Mareykanka oo dhaqaalahoodu wanaagsanaado marka waxaan aaminsanahay inay mowqifka madaxweynaha iyo xukuumaddu inuu taas maaragtay ku qotomo taana maaragtay la xoojin doono waxaan rajayn doonayaa inaan insha Allah aan booskan horma lagala tashado booskan waa xukuumadda ayaa ila soo xiriirtay iyo weydiisay inaan maaragtay daneynayo inaan xukuumadda qayb ka ahado maadaama aan horeyna maaragtay aanu la soo shaqeeyo la taliye xagga dhaqaalaha aan ahaa xilligii doorashada ololaha doorashada ay socotay marka runtii sharaf bay tahay waanan rajaynayaa in maaragtay aan ka soo baxo shaqadan iyo ujeeddada maaragtay inaan ka soo baxo shaqadan iyo damaca in maaragtay laga hirgeliyo mabaadiida iyo visionka maaragtay madaxweynuhu soo bandhigay. Soo dhaweynta iyo sida runtii warkan ugu farxeen waxay ku tusinaysaa dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba in wanaagoodu dhiirigelin dheeraad u abuuro dadkuna ay yihiin runtii maaragtay dad u dheehan diyaarna u ah wax kasta wanaag ah qof kasta meesha uu joogo
haduu miqaamka iyo miisaanka uu ku joogo uu kor u qaadmo, waxaa dadka Soomaaliyeed aaminsan meel kasta ay joogaan inuu miisaankoodu kor u wada qaadmay. Marka runtii waa arrin aad iyo aad farxad gaara ii leh. Waxaan rabaa fursaddan inaan midda kale uga faa'iidaysto. Runtii waxaynu ognahay abaaro aad iyo aad u xun inay waddankii ka jiraan, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida iyo meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah. Waxaan gaar ahaan dadka qurbaha ku dhiirigelin lahaa, anigoo si toosa runtii maaragtay jecelay inaan ula hadlo, inaynu inaku og jiilaalka inuu hadda bilowday, biyo la'aan badanna ay jirto, inaynu u gurmano dadka walaalaheena Soomaaliyeed ee meel kasta ay joogaan ee abaartu maaragtay ku saameysay Geeska Afrika, gaar ahaan meelaha ay sida aadka maaragtay xoolaha uga laysay saameynta shacabka ay ku yeelatay. Marka waxaan rajeynayaa asbuucyada soo socota inaynu gacmaha iswada qabsanno, aynu runtii si gurmad dhab ah oo culus aynu maaragtay aynu sameyno si aynu u gaarsiino degdeg baahida maaragtay meesha ka jirta, sidii loo culayska dadka looga qaadi lahaa. Ka dowlad ahaanna waxaan ognahay in runtii USAID oo wasaaradda arrimaha dibadda hoos timaada ay u qondaysay dhaqaale gaar ah, laakiin hawshan waxay u baahan tahay dhammaanteen inaynu ka wada qayb qaadano, shaqsi iyo maaragtay shacab ahaan iyo ka community ahaan meel kasta aynu joogno. Marka waxaan ka codsanayaa inaynu dhammaanteen iska kaashanno sidiin oo arrimaha abaaraha aynu maaragtay gacan miisaan la uga geysan lahayn. Aad baad u mahadsantihiin. Kaas wuxuu ahaa mas-uuliyadda shaqada iyo horumarinta dhaqaalaha oo maanta madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump iyo madaxweyne ku-xigeenka Kamala Harris ay u magacaabeen ee la taliyaha sare ee wasaaradda arrimaha dibadda dalka Mareykanka.